السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا هانتين بداود يالكسو دواد برنامج كارة أو أنلي لندنو مشرح أقويها مصطفى محمد مارتين ووقت حاضر كان أشرحاً مشرح مدحوينها دولة فدرال الصومالية إن أغهرين كسو دوو تلفزيون كيستار آدي أدباد معتصنطاي مصطفى محمد مارتين وكما هلكو حكو برتي هلكو كسو كري مصطفى مارتين وانين صوماليا وانين كيمي قبل قطاق دير مقالة برو كبر باري وحبر رشادي سينا كو قاتي دوكسي كسر الشيخ وانين مركو هلكا يسكول كقدم ايو سوك عيتمي حقان ايو قبل كبنادر وحبر رشانا كسي وطي هلكا نمركا كقاتي في سي سي وحبر رشا وكو دوفي واقي دولة صوماليا اي ودن كقانت كو هيسي مركا مصطفى محمد مارتين هدو عن كو سوك وبو وانين درين كيسو عادو سرعيو وانين مدى صومالي لقاي بسادة وحايد ماانتا كو سوكون تهي وان مرنا بكم مقنان انتا وحتا قرباها كو مقنان انتا با سفر كاقا مقدشو وقت حاضر كان الوشديد سو محاي تهي سفر كاقا تهو ان وحا ويان كل ده الطالبان سبيدا يا وحان دوني اينا نسوسو تاقو مدحويناها دالكا صوماليا سنتك 2021 marka waxa wayan runtii waxaan go'aansaday inaan qaado xil xilkaas oo rabeen in muddo dheer ka warkeeno ka wayta ugu horeysa ee aanu imi dalka Soomaaliya waana waajib guud oo saaran qof kasta oo muwaadin ah oo magaranaysa Soomaaliya oo rabeen Soomaaliya sidaa ku sugantay wax ka bedelo waana wax weyn ku soo kordhay wadanka guud ahaan oo ka mid ah qaybaha dhan ee xagga nabadgelyada in qof kasta oo muwaadin ah gobol kasta ka yimaado meel kasta ha joogo gudaha iyo dibadda inuu isu soo taagi karo xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha dareenama inaan wax allaale wax iska hortaagi karaya jirin marka arrinkaan ku yaa arrinkaan ugu yimi anigoo ah Mustafa Maxamed Martin inaan isu toogo madaxweynaha dalka Soomaaliya hadii aan ku weydiiyo dashadii hore iyo dashadan imika bal faqri intee lagu dhaxay loona kara horta waxaan u mahadnaqayaa dawladda hadda wadanka gacanta ku haysa oo runtii wax badan qabatay wadanka dagaalada ka dhacay dagaalo sokeeyo ee karah badan baa wadanka ku dhacay laakiin waxaad moodaa hadda in laga soo kabanayo anigu waagii aan joogay wadanka tusaale hadaan ku siiyo shalay kormeel baan ku tagay taalada dhagaxtuur waxaan ku tagay taaladii taariikhda ahayd Sayid Maxamed Cabdulla Xasan daljirka daxsoon tiyaatarka waxaan soo weeyay goobo badan oo ay ka mid tahay madaxtooyada runtii waxaad arkaysaa wadanka in dib u dhis lagu sameeyay laakiin tusaale hadaan ku siiyo wadanka isbeddelka ka dhacay iyo sidoo ahaan jiray waxaan xasuustaa shalayta waxaan tagay bangiga dhexe ee Soomaaliya oo hadda burbursan waxaan xasuustaa markii anigu wadanka ka dhoofayay dowlad aanu lahayn wadan jiran aanu ahayn fiisaha waxaan ku qaadan jirnay laba casho gudahood oo ka qaadan jirnay dalalka Yurub iyo Jarmal iyo Italia waxay igu xireen $1000 waxaan ka sarreeftay lacagta bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya barigaas oo dollarka shilinka dollarka Mareykanka waa 3 shilin oo Soomaaliya fiisahaana lagu xidhi jiray maadaama ay qof Soomaaliya oo baasaboor leh $1000 marka wadanka sumcad u lahaa iyo sharaf u lahaa halka ayad ka dhalsan kartaa maanta sarifka dollarku waa 25,000 sixir barar baa ku dhacay dhaqaalihii sixir barar baa ku dhacay dareenkii ummada sixir barar baa ku dhacay wadanka guud marka runtii isbeddel weyn oo dad iyo dunyo intaba leh ayaa ka dhacay wadanka taakiina maantaas xisbiya badan baa ka jira magaalada Muqdisho musharaxiin badan baa jira wax xiriira musharaxiinta iyo xisbiyadaasi idinka dhexeeya ma jiraan qaar ka mid ah waanu isaragnay waanu wada sheekaysanay laakiin hadda waxaad moodaa wadanku inuu aad u kala qaybsan yahay xagga siyaasadda marka waxa waajiba inaad waxan horta fahanto inaad si degdeg ah ugu boodin anigu wadanka waa ku cusubahay siyaasadana waa ku cusubahay dalkana waa ku cusubahay marka had iyo jeer waxyaabaha ka feejigantay waxa maayaan in talaabo qalad oo xagga siyaasadda aad qaado dhinacay doontaba ahaato laakiin waxaan aaminsanahay dhammaantood inay wadanka doonayaan wax ka bedelaan oo xaalkan ummadda Soomaalida ku sugan tahay ay wax ka qabtaan marka dhammaantood waa u mahadnaqayaa hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiin dowladda federaalka waa u mahadnaqayaa horumarkay wadanka gaadhsiisay gaar ahaan xagga ammaanka iyo nabadgelyada magacii ummaddu ay soo celisay iyo magaranaysa dareenka ummadda oo maalinba maalinta ka dambeysa soo noolaya xisbiyada mucaaridkana sidoo kale aad baan ugu mahadnaqay inay dimuqraadiyadda dhidibka u taagaan oo la tartamaan dowladda jirta madaxdii hore wadanka soo shaqeysay madaxweynayaashii hore laftigoodu ee xanaanqaadka socon soo abuuray
iyaga laftigooda si gaar ah ugu mahadnaqayaa gaar ahaan dawladda soo dhaweysay ugu soo dhiirigelisay gudaha iyo dibadda inuu wadanku wadankayga yahay anaan iska soo sharaxi karaa si gaar ah ugu mahadnaqayaa kulli xisbiya badan baa ku jira musharax baa tahay dad badan waxay isweydiinayaan Mustafa hadda waa musharax xisbigiisii iyo xilligu ku dhawaaqi doono iyo bal qosayaasha uu wato maxaad arrintan kale wallaahi haddii horta ay xisbi noqoto hadda ma cadda doorashada dambe sida u dhacayso inay noqon doonto one man one vote iyo inay noqon doonto tii hore mid lamid ee xaggii maganasa dhaqanka ee 4.5 ku salaysnayd markaasay u dhici doonto war looma hayo abaabulkaygu waxa weeyaan sidaan u arko hadba sida u dhacdo inaad marka ay si toosiso oo adigu aad la amba qaado ayaa marka muhiima laakiin weli hadda ma qeexna laakiin ta guud ee ii qeexana waxa weeyaan inay maanta soomaalidu u baahan tahay in laysu soo duwo soomaalidu way isu reebaysaa maanta way isu taahaysaa way isu soo hilowday marka in dareenka la sii kobciyo la baxnaaniyo la gaarsiiyo heer uu ka noqdo xanaqaad qodobka ugu weyne maanta siyaasiga u baahan yahay waa kaa maanta uma baahna maanta soomaalidu ma garanaysaa siyaasi uma baahna waxa u baahantay qof ka turjuma damiirka ummadda soomaalida gaar ahaan danyarta ummadaha hooyooyinka iyo dhallinyarada marka ta igu weyne aniga aan halkan u dahay waxa weeyaan madaxweynenimo iyo xisbi marka laga reebo damiirka ummaddee soomaalida go'ay inay soo noolay ummadda ay dareentay inay wax wada leedahay oo anigu ah Mustafa Martin Maxamed uu ka yimid gobolka Togdheer gobolka Banaadir uga soo sharaxi kara madaxweyne damiirkan doonayahay waa kaas weeye kaas aana dhalin kara in ummadda dabada joogtay gudaha joogta soomaalinimada dib u xasuusato marka arrinka horta aniga igu weyna madaxweynenimadaba ka weyne kaas weeye hadda doorasho ayaa sida la filayo la qabanaya sanadka 2022 doorashada rajintii laga qabtaa Mustafa doorashadaasi horta su-aashaasi waa su-aal aada u wanaagsan oo qaali weeye doorashadaasi horta wax badan bay nagu fadhidaa markii aan soo dhoofay anigu ummadda soomaaliyeed oo dhan badankeedu waa kuu degaysaa waxaa lagu waray maxaad ka doonaysaa Muqdisho khataro badan baa meesha ku wajahan yacni waxaad dareemaysaa dadki inay ka niyad goyeen waddankeenni doorasho wanaag amba haddii doorashada laga tago maamul wanaag iyo xasiloonidu waa qayb dhan oo waddanka deegaankiisa nagaysa oo dadku ay kusoo dhiirigelisaa marka horta doorashada amba ma garanaysaa isbeddelkan siyaasadeed ahmiyad weyn bay nagu fadhiya xagga adduunyada xagga dadkii naga maqnaa xaggii naga wada noolaasheeni xagga marka laga eego ciishada iyo faqriga inuu dhacay yaraantiisa waxaasoo dhami waxay wax ka tahay ma garanaysaa maamul wanaagsan oo la isku bedelo oo marka ahmiyad weyn ayuu isbeddelkaas siyaasadeed waddanka u leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa wada hadal u wada socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho heshaadu aragtaa go'aamadii ka soo baxay shirkaasi iyo weliba kulanka horta anigu waxaan ahay nin nasiib badan oo maalintii aan imi ayaa xalkaas siyaasadeed lasoo afjaray amba murankaas siyaasadeed lasoo afgooyay runtii waxaan aad iyo aad ugu farxo ayaa ahayd waana ku bogaadinayaa madaxweynaha xisbiyada madaxweynayaashii hore iyo mucaaradka intaba iyo gobollada intaba maamul goboleedyada inta badan waan ku dhiirigelinayaa runtii waa inaad fahantaa soomaaliya waxyaabaha ugu weyn dowlad federaala ha ku magacowna laakiin federaalku waa hanaan socod weeye marka inagu federaalka sidaan u fahnay iyo siduu yahay waa kala jaad federaalku waa hanaan socod markii la helo gobollo isu tagay oo midoobay ayaa federaalkaas oo ah marka hanaan qaybsi dowladeed marka horta waa inaanu fahnaa soomaaliya haddaynu nahay federaalka macnihiisu waa hanaan qaybsi dowladeed marka gobolladii iyo dowladdii dhexe waa inay yeelato wada yeeshaan marka horta runtii arrintaas anigu aad iyo aad baan u soo dhaweeyey waxaana rajaynayaa in golaha baarlamaankuna arrintaas soo dhaweyn doono wixii lagu heshiiyey ansixi doono waddankana nabadgelyo waarta lagu keen lahaa waxyaabaha anigu aan u ordayay waxaa ka mid ah in la helo wixii loo oran jiray United States of Somalia gobollo midoobay oo isu tagay oo abuura wixii loo oran jiray Somali Republic waxaad ogaataa Somali Republic marka horeba waxay laba gobol isu tagay marka arrinkaasun bay soomaalinimadu isugu timi kaasun baana dhex yaala marka in systemka la wada yeesho oo la wada ilaaliyo oo la wada difaacdo nina aanu ku qaadin nina aanu ka qatanaan nina aanu ka haagin oonu qayb wixii u helay iyo siyaado kala qaadan waxa weeye waxa kaliya lagu heli karo maamul wanaag weeyaan dhisi kala dareenka ummadda soomaaliyeed si waddanka loo wada difaaco Mustafa Martin waxaad u sharaxan tahay musharax madaxweynaha tahay waxa aan kala fog amba siyaasadoodu ay hadda waqti xaadirkan kala fog tahay Somaliland iyo Soomaaliya sidee haddii aad madaxweyne noqoto
أدو شيء دون تعود هذا لذا سمال لاني سماليا. سؤال شاس أرت وحويان وسؤال أدو نعكسن أو بعن إلا لفقرة هذا وضع هذا لعب لا مي وتي مركي شركة جبوت لقوا هذا اللهي رحت أنا وحنا وركعت اللعب ونعكسن الله قاضي حقي مقرن سا وذا شركة يسكاشجا تدكم مركي أي بلعبان إنه وضع هذا لعنة وين هشينو مركا رحت أرت وحنا وركعت اللعب ونعكسن إن أرنت على سي كرديو أيانا كو فرح صناعي. مرکز رنده ارتباط سود و نیاز حاصل کرد. آنیکا بالا سیگا وحی گوچرا ارتباط وایان سومالی وحی باعث دولت لیره هدو دولت لیره United States قبلا دنبی دوی استرگی. او قبل کسته و هلا مگر نس دقلی سگار کا دفاعی سگار کا یا مگر نس historical تاریخی سگار کا. و استید کلی نامیستن این لغوی هلا کل دولت عرق و ده ده حاضر. لکن وحنا نو عادی عادوچ هر های این سیستم که بوده. لو ده لو ودن كبير هم با كوا الشقية. وياي هاي هروح هذا الشيء أنا تهاي من حنا هالشمال لا. أديكم خصوصاً جذي سودان لا. والله أريت أسي مركور هاي كتبيس. أريت أسهر تني هو أريت أدرك سيف عنو ما يفهمين. أريت أنا واحد واقعي واحد يادو إكسباتري أما إكسباتري يعني أنا جفر مدن إكسال. أيها هذا القلب كان كده واقعي جفر مدن إكسال لو حويشان يا فرت ودن. aya ku dhaqbay waagi uu Hitler qabsaday Europe oo dhan Belgium ba ka mahayd Switzerland ba ka ahayd Norway ba ka mid ahayd Belgium ba ahayd marka horta shuruucda adduunka waxa ku jiray inuu qof dhisi karo dawlad dibad jooga oo la yiraahdo government in exile war dawladdi dibad jooga ahayd ba maanta waxa noqotay gudaha joog marka way naga soo rarnay madaxweynuhu waa madaxweynihii hore haddana wadanku u jooga marka waxa way arrinka anigu aan bariga ku dhawaaqay ma oran dawlad Soomaaliyeed gudaheeda ah laakiin waxa ay dabadeeda مرك عارف كل ساعة سواها ويا. كل إنين أقوليها أنا أو حبرتي باتهاي. سياسةنا والله شعتي سومالي لان أو سومالي لان قف كلكم مشرح نقول أيوة. إحنا نقضى حس قدوم يحس بيه ونقضى كدنا ساسو مدح ومشرح مدح ونكون نقضى. نظام كا محد أمره ودي أنت عاد عاد مركه هرو كل واقع شيء مشرح سومالي لان مدحنا سومالي لان. أرتى يقول ما يشلون قرشها إنن كسم أيو حسبي إن سومنلاند وواي ودنا كمرك على ما نشوفين كونديشنا كذا لما نبحين كرهين أنا ودنا كده بدي ساكون ورا مرك أنا كواح مركز تا إيف تضيت إن الله كاشلوش رجيد يونايتد نيشن كوا القرآن هيد قفل مدين إكسال تعصوا مرك أنا وبعنا إن ودنا كشرتو لكن دبده كشر كرتو مرك قدر بكاس كاسو سومنلاند هذا بالحين مصبيح عبدي أيه جامية بل ثلاثة مصبيحي شد ورقته والله إذا أنا قررت وان قرر وقع حظي إن هذا واحد شري مرة قرر كهل شري تولد السومان الذي هو جامين تم مصبيحي هذا ما أنت يقول ما شرت قرشها إن المرض ما بكاه له هو جامين تيسا يو سومان لان وحيا ما حد كشرة لكن وحن أركي يا سومان لان فرصة بطن وآدي آدي آدي آدو بطن عيق عن تقوى هيسو كيني كرتنا من نما قيب كم ذا أمد الصوماليات هذه أي ميدان مركا رنتي وحيابا عن كشقين دون مستقبل كواحة كم ذا إلى الدويو تبشد الرئيس سومنلاند ما دام أنا قو عن هين الرئيس سومنلاند را إلى أرنت الدويو إن أي أن يدك هاي هذه لا يكذبوا كل كل مشكلة بدن با كشرة صوماليا والأرمة هسي والكورة سوارتها أنا أرد جودة أنا مركز دكتور أريمة هو وين الصومالي ده هيست هو حوالين أريمة سياسي ونماها أنا أقول مركز يعني سلا شهوري أم بعد سلا تشرد تقول أرتو حوالين أريمة هدجان كي برشدة وحده قاعد تومد الصومالي اللي فينا برتد وحورها الصومالي اللي بقول مليون ونصف بيلا تواصل لذات كور هذا واحد صار عليه فرت مليون مركز أريمة دجان أوكين يا بابا يا قاتشو يا محلول ودمان ترين وصامي أي أرتو ترى marka arimaha deegaanka iyo bulshada iyo dhaqanka iyo ilaalinta xoolaha iyo beeraha waa ugu weyn ee umada Soomaalida maanta haysta weyn waxa yaabahan ka xumaado waxa kamid ah dhirteeni ayaa xaalada ku socota dhirteeni qaaliga haday noqoto labigi xodaygi haday noqoto sagsadii iyo cadaadi haday noqoto midaha gaarka ah oo dhaqanka u lahayn sida hoobta iyo cadaa iyo magalada midhaanayada iyo xabkaha kala jaadka waxa laa wixii dabiici ah natural ahayn oo dhan ayaa la dabar goynaya waxa inta ay noo raacshin bireheenu loo dhoofinay dawladda carbeed haday noqoto magaalada garanuug haday noqoto deero waxa weyn xoolaheen iyo wixii noo dhamaad oo si yaraanaya
marka arrimaha deegaanka iyo arrimaha bulshada horta waa ta ugu weyn ummada Soomaaliyeed haysata, laakiin waa ta lagu mideyn karo ilaalinteeduna. Marka horta dhibaatada ugu weyn anigu ma arko siyaasad, laakiin waa arrimaha deegaanka iyo arrimaha bulshada. Haddii aan mid labaad raacin lahaa, waxa weeyaan talabaadan raacin lahaana waxa weeyaan damiirkii ummadda Soomaaliyeed ayaad moodaa maalin walba maalinta ka dambeysa inuu sii yaraanayo oo go'ayo, ilaa damiirkaa dib loo dhisana Soomaalidu kama baxayso siyaasad xumada taagan. Markaa siyaasad xumada taagani waxa weeyaan waa natiijo la gaaro marka qofka damiirkiisu go'o. Markaa damiir dhiska ummadda Soomaaliyeed ayaa isaguna aasaaska labaad ee dhibaatada ummadda ku dhacay ah. Adiguna nin aqoonyahan oo Soomaaliland ka soo jeeda tahay, khilaaf siyaasadeed oo xisbiyadii u dhexeeya ayaa jira, fariinta u dirisaa maxay tahay Soomaaliland iyo siyaasinteeda? Wallaahi inkastoo aanan ku dheerayn xisbiyada iyo dowladda, waxay horta wax kasta aamin bay u baahan tahay iyo trust. Aasaas waxa waa siyaasadda waa aamin weeye. Haddii horkaca xisbiga iyo magaraleysa dadkiis mimbarka amba ka ahaa magaraleysa mimbariska aaminkoodu ka yaraado systemka amba wixii magaraleysa meesha ilaanu ku kalsoonayn, dee xanaqaad ma noqonaya electionka, cadaawadun buu abuuraya. Marka horta waxaan u rajaynayaa reer Soomaaliyeed inay soo afjaraan, inay la yimaadaan xisbiya tayo leh iyo horkac tayo leh iyo dowlad tayo leh oo markaa ku gaadhsiiyeen ummadda nabadgelyo waarta iyo horumar. Hadda in uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, shacab Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya. Ugu dambeyn, fariinta shacabkaasi u diraysaa maxay tahay? Kol haddii anigu fariintan shacabka u diraya waxa weeyaan, dee bini aadamka qofkii raba inuu xaaji noqdo xaramku taga Soomaali qofkii xil u qaadayana xamar buu yimi yimaada. Anigu horta xamar baan imi, waxaana doonayaa madaxweyne noqdo. Uma iman xil ku xigeenayo, xil dhibaanayo, wasiir ku xigeenayo, waxaas dhan uma iman. Anigu waxaan doonayaa in tijaabiyo, waan istuunsanah tayana waan isbidayaa. Waxaan doonayaa xilka ugu sarreeya waddanka inaan gaadho. Waxa dhici karta inaan helo, waxa dhici karta inaan waayo, labadaba diyaar baan u ahay. Laakiin walaalo, waxaa farxadayaa inaan anigu horreeyay guulba taaganahay iminka, waayo waxaa guul u ah inaan anigu Mustafa Martin Maxamed isa soo taagay inaan ahay madaxweyne sharaxan ayaa horta guula oo nagusanahay dareenka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu wax ka bedelay, inay keenayso midnimo waarta, inay keenayso kalgacal oo abuurto dareenkii ummadda Soomaaliyeed ee guray. Marka horta anigu waxaan ahay guul ayaan taaganahay, laakiin waxaan halkan u imi ku-xigeenna maaha, xildhibaanna maaha, wax kaloo intaasna maaha, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weyn. Waa yahay kale waxaad iminka kaga dhawaajisay inaad u diyaartay haddii lagaa guulaysto iyo haddii aad guulaysataba. Haddii lagaa guulaysto bal ka war arkaa. Kolle anigu xanaaq maayo haddii laga guulaysto oo siyaasi naga horeysa halkan yimayo waqooyiga markii ay xilka waayaan xanaaqo u cadhooda. Anigu horta kolle xaasho weeye inaan xanaaqayo xilki laga waayey. Muddo dheerna anigu waa soo shaqeeyey. Marka horta nin xil magaraleysa u cadhoonaya meyhi, laakiin waxaan dareensanahay doorashada aniga lay doortay inay ummadda Soomaaliyeed adduunkoo dhan wax ka bedelayso, inay keenayso afar qodob cusayb inay ku shubayso ummadda Soomaaliyeed, inay kobcinayso dareenka ummadda Soomaaliyeed ee go'ay, inay soo afjarayso wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland, inay nagu dhiirigelinayso adduun weynaha inuu magaraleysa inala shiraakoobo. Waxay kaloo wax ka taraysaa arrintan 4.5-ka ee imika isu bedeshay 2.5-ka ee dad badan ay saluugsan yihiin ee oranaya anagu qaybtaydii maanaan helin, waanu qadnay magaraleysa. Waxyaabahaasoo dhan ayuu iyaga doorashadeedu wax ka taraysaa. Runtii waa fursad ummadda Soomaaliyeed u taala, waana ku hambalyeynayaa inay gala shaqeeyaan iguna dhiirigeliyaan aniga. Dad badan waxay isweydiinayaan Mustafa waxa ku raaca Martin. Magaca Martinna waa wadamada dadka wadamada sheegaya inta badan la baxa. Xaguu kaaga imid? Suu kugu baxay? Horta halkaa kuma saxsanido magaca dadka isticmaala. Soomaaliland waxaa ka jira dad badan iyo Soomaaliyeeba oo isticmaala magaca yeeqlaad hawbataan hobolada. Waxaad eegaysaa Xamda Kuwiin, Cabdihani, Salabaangaal, Obama. Magacyada gaala, magacyada qalaad dadku waa wada isticmaalaan, horta keligii maaha. Laakiin anigu magacayga rasmiga waa Mustafa Ibrahim Maxamed weeyaan. Kelmaddan Martin waxa weeyaan martir weeye. Berigaan anagu ardayda ahayn qur-aanka dhigan jirnay ayaa waxaa jiray markii khadku nagu batee malmalku naga yaraado. Malmal iyo sonkar baa la isku dari jiray, lagu qori jiray khadka qur-aanka. Dabadna waxay samayn jiray, markaa waa la tirtiri jiray. Marka anigu xariif waxaan ku ahaa mar baan wada tiri jiray. Oo ciyaalka qaarna way leefi jireen, qaarna way meedhi jireen. Markaa tartan baan u gelin jirnay ninkii ugu dhaqsaha badnaa ahaa anigu. Markaa magaca waxa weeye waa Mustafa Maxamed Martir weeye. Haa, laakiin dadkaasi naanaysihii way badan yihiin. Laakiin imika naanaystii ugu dambeysay ummaddii la baxdaan kuu sheegaya. Anigu waan ku kalsoonay, jecelayna in laygu yeedho mideeye. Mustafa Maxamed
midayn marka magaca cusub ayaan kala tagay muqdisho umadana waa midayn dawdiyal een barnaamijka la socoteen waxa uu ahaa barnaamij gaar ah oo aan la yeelanay musharax madaxweyne Mustafa Xamed Ibraahin midayn oo hore dawdiyal halka barnaamijkaasi kala socoteen waa Star TV xamtiisa magaalada Muqdisho een barnaamijkana waxa inoogu marti ahaa musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Ibraahin oo hore loo oran jiray martir hadda laakiin la yiraahdo Mideeye Maxamed Mideeye een aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa een sida wanaagsan iyo barnaamijkan uu naga qayb qaatay musharax madaxweyne Mustafa dhinaca kamaradda een Farduusa iyo waliba Saciid ayaa inagu nagu hawlanaa muqaaladaasi quruxda badan leh sidoo kale waxa naga qayb qaatay barnaamijka Musa Jiso oo runtii isku soo dabaraday intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah idinku waxaan idinku dhaafayaa aniga Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awwa iyo Mustafa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.